kulanti wacan wanaagsan daawad ali dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii bandhigga oo aad kala socoteen bejka youtubeka caasimada janaa waxaa idin soo jeedin anigoo ah wardheer moha taariikhuna waxay ku beegan tahay 10/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoog culus xildhibaan u dhashay beesha habar gidiir oo sheegay in fahad yaasiin uu dhallinyaro bastoolada u qeybiyey magaalada muqdisho iyo dagaal qarka u saaran magaalada xiisada dani iyo dhoobo daareed dhanka kale dhoobo daareed oo sheegay in uu ku dagaalami doono dastuurka iyo sharciga sidoo kale intuu barnaamijkeena bandhigga socda waxaad ku maqli doontaan qorshe halis ku ah al-shabaab oo ka socda magaalada baydhabo iyo saraakiil ciidan oo gaartay halkaas qodobadaasi qodobo kale xiisa aad ku maqli doontaan intu socda barnaamijkeena bandhigga iminkana kusoo dhawaada sidii oo faahfaahsan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland cabdixakiin maxamed axmed dhoobo daareed ayaa maanta warbaahinta kula hadlay degmada xingalool ee gobolka sanaag ayaa ka hadlay arrimo badan waxa uu sheegay in qaabkii xilka looga qaaday iyo weerarkii ay xukuumadda madaxweyne dani ku soo qaaday xarunta baarlamaanka puntland uu si weyn u cambaaraynayo waxa uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee baarlamaanka puntland islamarkaana sifo sharci darro ah looga qaaday xilka taas beddelkeedana uu ku dagaalami doono sharciga iyo dastuurka puntland ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay in laga shaqeeyo badbaadada maamulka puntland waa tahay daawada dhegeystaweyn waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena bandhigga iminkana qodobka xiga waxa uu noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybta lixdanaad ayaa gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay wafdiga taliyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ugu horreeyo jeneraal madoobe madaxa howlgelinta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa garoonka diyaaradaha baydhabo kusoo dhaweeyey abaanduulaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybta lixdanaad iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo gudbiyey qaybta nasashada garoonka halkaasi oo ay si wada jir ah warbaahinta ugula hadleen jeneraal maxamed sheekh cabdullaahi taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybta lixdanaad ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan loo sameeyey waa tahay daawada dhigaysa waxaana si soo gaarnay qaybihi u dambeeyey barnaamijkeena bandhigga iminkana waxaan warbixin ka gelnaa xildhibaan u dhashay beesha habar gidiir oo shaaciyey in fahad yaasiin uu dhallinyaro bastoolada u qeybiyey magaalada muqdisho iyo dagaal qarka u saaran magaalada iyo xiisadii dhoobo daareed iyo dani waatan warbixin ku saabsan waxaa sii xoogaysan ayaa xiisad ka dhalatay xilka qaadistii maalin ka hor lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka puntland cabdixakiin maxamed axmed dhoobo daareed kaas oo ka taagan deegaano ka tirsan puntland arrintan ayaa waxaa ka hadlay culimada oo waxgaradka iyo shacabka reer puntland kuwaasoo ku baaqay in xaaladda la dejiyo wax walbana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo iyo sida ugu habboon shacab weynaha ku dhaqan deegaanada puntland ayaa ka hadlay xilka qaadista dhoobo daareed waxaana ay ayaandaro ku tilmaameen sifaha loo maray xilka qaadistiisa xildhibaanada baarlamaanka puntland ayay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa aanan u adeegin shacabka puntland islamarkaana xilli walba ay ridaan guddoomiye walba oo soo mara baarlamaanka iyaga oo qaadanaya lacaga laaluush ah sidoo kale waxa ay xadgudub ku tilmaameen in xilka laga qaado guddoomiyaha isagoo aanan ka soo hormuuqan xildhibaanada baarlamaanka waxna laga weydiin eedeymaha loo qaaday xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee xilka laga qaaday iyo gaadiid dagaal oo wehelinaya ayaa gaaray deegaanka uu kasoo jeeday xingalool ee gobolka sanaag isagoo la kulmay waxgaradka deegaanka kalana hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee puntland dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa ammaanka ee puntland la geeyey xarunta baarlamaanka sidaasoo kale waxaa la geeyey baabuurta maxaabiista lagu qaado iyadoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan sababaha arrintan ka dambeysa warar aan helnay ayaa sheegaya in ujeedka loo keenay ciidamadan cusub ay tahay in cabsi laga qabo in rabshad ay ka dhacdo gudaha aqalka baarlamaanka marka la gaaro furitaanka kala fadhiga golaha ee nagu soo aadan guddoomiyihii ay xilka ka qaadeen mudanayaasha baarlamaanka puntland ayaa wararku waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inuu tago kala fadhiga baarlamaanka ee isniinta nagu soo aadan taasi waxay cabsi gelisay ciidamada ammaanka iyo xukuumadda oo rabshad dhacda ka walwal qaba waxaana wararku ay sheegayaan in sidaasi awgeed loo geeyey ciidamadan sidaasi oo kale xog ka madax bannaan dhinacyada ayaa sheegaya in xildhibaanada qaarkood oo taageersan cabdixakiin dhoobo daareed cabsi laga qabay inay ficilo ka dhex sameeyeen golaha baarlamaanka oo ay diideen furitaanka kala fadhiga nagu soo wajahan xildhibaano gaaraya 12 xubnood ayaa kasoo horjeesan doona go-aanka baarlamaanka marka la gaaro maalintii isniinta oo ay sheegeen in fasaxoodu ku eg yahay waxaana ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin habdhaqanka baarlamaanka
قدومي كوحيجينك كواد اي برلمانك بونتلان عبد عسيس عبد اللهي ايا كوال ولسان طلابة دا دا ايساقو لفتركي ساعقابود وين كاميسان ايناي كوصو سعوطة غارهان ان موشين لغا كينو سيلوغو بدلو مودانا كاترسان برلمانك ويسنا چوغا تاليها نبسوغي دا ياسردون كغران كفهد ياسين حاج داهير ايا قران ايا عيدما دالن يرا اكواسو لغو تلقالي ايناي قبتان هولا غاروا او عايمن فهد ياسين ايا صاحب دا وغو سريس دالك ila wareedii lagu kalsoonaan karay inoo sheegay in hawsha qorista ay ka socoto taliska nabasugida ee Habeer Qadiija oo ku yaala degmada Shibise gobolka Banaadir halkaas oo si weyn loo ilaaliyo walaacan hore u jiray soo shaacbaxay bilahi ugu dambeeyay waxana sida wararka ay ku helayna dhalinyarada la qoray ay u badan yihiin hal beel kuwaas oo la doonayo in loo diro shaqo aan qaranku lahayn oo ku qotonta dana gaar ah sidaan xogtu ku helnay dalalka Qatar iyo Eritrea oo saaxiibo dowla ah madaxda Villa Somalia ayaa ciidamadan cusub lagu soo tababaray waxana tababarkoodu isugu jira dhowr nooc oo arimaha sirdoonka u badan sidaan wararka ku helnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo Muqdisho ku la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cabsi weyn ay ka qabaan ciidamada habeen la qorayo oo loo diray laba dal waxaana hadalkiisa intaa ku daray in dawladda federaalka ee Soomaaliya banaanka keento ay cadeysa ciidamadaasi Fahad Yasin Xaaj Daahir oo saaxiib dowlaha dawladda Qatar ayaa mashruucan hormuudka ah lamana oga ujeedka dhabta ah uu ka leeyahay ciidamada dhalinyaro u badan oo qandaraaska looga qaaday laba dowladood xilliban maha salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa sheegay in la hubeeyay koox la magacbaxday xoogaga wadaniyiinta ee uu sameeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maha salaad oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa tilmaamay in maalin dhaweey degmo uu booqanayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish lagu qabtay 8 dhalinyaro oo hubeysan markii la xireyna la sheegay inay ka tirsan yihiin xoogaga wadaniyiinta kadibna la sii daayay sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxuu carabka ku dhiftay inaan xilligan loo baahneen maleeshiyaad isla markaana ay Soomaaliya leedahay ciidamo amni oo si sharci ah ku howlgala Soomaaliya uma baahna guul wadayaal madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Al-Shabaab dadka madax jabiya xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee madaxweyne Farmaajo uu leeyahay gudaha dalka iyo dibadda waa lagu baahinayaa waxaana ay leeyihiin garab hubaysan oo bastoolada inta loo qeybiyay magaalada lagu sii dhexdaayay maalin dhaweey degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo gudoomiyaha gobolka Booqasho ku tagay waxaa la ii sheegay meeshii bulshada uu kula kulmayay in lagu qabtay 8 dhalinyaradaasi kamida oo bastoolada ku hubeysna marka ciidamada amniga ay qabteen kadib inta la soo wacay oo loo sheegay inay ka tirsan yihiin xoogaga wadaniyiinta laguna amray inay si degdeg ah u sii daayaan hadaba waxaa in la isweydiiyo mudan in maleeshiyaad hubeysan magaalada lagu sii dhexdaayo macnaha ay dowladnimada u leedahay aan loo sheegi kara ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray xilliba mahadsalada madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaaliya ciidamo amni oo si sharci ah ku howlgala shuruucda dalka iyo xuquuqda shacabkana ilaaliya ayay u baahan tahay ee guul wadayaal madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Al-Shabaab dadka madax jabiya uma baahna ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay xildhibaanmaha salaada ganacsatada canshuurta bixisa ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku dhow inay shaqo joojin ku dhawaaqaan kadib markay cadaadis xoogan oo xagga marisa wadooyinka ay kala kulmeen dawladdu oo hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah ganacsatada gaadiidka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan dawladda federaalka isla markaana ay la yihiin cid wax ka gadata iyagoo arintaasi u sababay xirnaashaha jidadka magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay yihiin muwaadiniinta ugu badan ee canshuurta dalka bixiya waxaana ay dawladda federaalka ka dalbadeen inay fududeeyaan wadooyinka xiran ee magaalada saddexdii sano ay jirtay dawladda madaxweyne Farmaajo 4,000 oo gaari ayaa ku jirta geerishada oo loo gadan waayay oo qof walba waxa uu leeyahay xageen ku wadaya wadooyinkan xiran ee ganacsatadina waxay ka cabanayaan iyagoo lacagta ugu badan ee canshuurta dhiiba sidaasi waxay yiri mid ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir dawladda Farmaajo ayaa saddexdii sano la soo dhaafay waxay ganacsatada gobolka Banaadir ay ka qaaday lacag ka badan 400 oo milyan oo canshuur ahaan looga qaaday mana helina adeegyadii aasaasiga ay xaq u lahaayeen caqabada ugu weyn ee hadda magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ah xirnaashaha wadooyinka oo sabab ka dhigay in la isaga kala goosho waayo degmooyinka gobolka Banaadir waxaana ay tani qasab ka dhigtay in dad badan ay geerishada isaga xareeyaan gaadiidka ku dhex mari jireen magaalada Muqdisho maadaama jidadkii ay xiran yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballan ku qaaday markii uu xilka la wareegayay inuu furayo wadooyinka magaalada balse arrintaasi kama dhabayn taliyaha ciidanka Ahlusunna Waljamaaca u joogay degmada Guraa
إسماعيل عبدالداهر روبل إيا عيدا مؤوة تايكو بيرين كوة دولادة صوماليا طاليهان أيا لغو صورما إيا إن حالي أوغاري قدها مقالة دوسا مريبا حارونتو دولاد غوباليات كالجل مدوك إيا دونا هالكاسي كسور دوويين سراكيش إيدا مادة دولادة كهول غالا قدها مقالة داسي سيدا ايور باهين تا او حقيجيان عارين تانا ياتيميد كا ديماركي او سرقال كان وضاهاد الهوس اللقالي تاليها قود تدشان يتوباناد اي قايبتو كوي اللاباتاناد جنرال مسعود محمد ورسامي ايا سيدا او كالي حبنا او كمي دهي مدان محمد احمد عانتوب قدومي هوري مامول كا ديقمادا هودان اي قوبل كبنادير عبدالداهر روبلي عيدا مادا كالي اللا سعودا اياتان ايا ماركي دولاد سوماليا اللوري تاي قورا عيل كوسوغنا دولايد كا وقوية اي مقالة داسي غارة هان ديغان صدن كيلومتر اجرة ديقمادا قورا عيل gobolka Galgaduud wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askarta uu watay sargaalkan ay qayb ka yihiin ciidamadii Ahlus Sunnah ee dhawaan isaga baxay degmada Mataban ee gobolka Hiiraana dhanka kale ma jirtay ilaa hadda wax wada hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha maamulka gobolada dhexe ee Ahlus Sunnah oo ku aadan taliyahaasi ka soo goostay arintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhaxaysa Ahlus Sunnah iyo dawladda federaalka oo dhawaan isku ballaariyay deegaanka ka tirsan gobolka Mudug dawre digi sanadana waxaanu ku barnaamijkii bandhigood kala socoteen page YouTube ka caasimada jana fadlan hadii page ku xusteen subscribe ino saar si war bixinayaan dabaal u socotaan waasnidin.